bismillaahi raxmaani raxiim daawadeel kusoo dhowaada youtube-ka wararka soomaalida. qodobada ugu waaweyn ee aan idiin haynan waxaa ka mid ah barnaamijka galka baarista ee idaacadda v o a ayaa shaaca ka qaaday xog xasaasi oo ku saabsan shidaalka soomaaliya iyo lacag la siiyey wasaaradda batroolka soomaaliya. toddobaadkii hore dowladda soomaaliya waxay magaalada london kusoo bandhigtay xog laga helay sahankii shidaalka ee laga sameeyey soomaaliya intii u dhexeysay sanadihii 2014 iyo 2016. sahanka waxaa isaga dambeeyey laba shirkadood ee kale ah Sam Oil and Gas iyo shirkadda Spectrum. soo bandhigista xogta shidaalka ee ka dhacday magaalada London toddobaadkii hore waxaa daba socday in la sameeyo sahamintaasi oo u baahan in dhulka sahanka laga sameynayo saliid laga baaro. bixitaanka qandaraasyada waxay bilaabanaysaa dabayaaqada sanadkan si rasmi ahna loo sheegay, inkastoo khubarada qaar ay sheegeen in furitaanka tartanka shidaalka Soomaaliya ay durba bilaabantay. barnaamijka galka baarista ee v o a ayaa ogaaday in shirkadda Spectrum oo qandaraas lagu siiyey kaydinta iyo iibka xogta Soomaaliya lacag gaaraysa 1.35 milyan oo dollar ay siin jirtay wasaaradihii ka kala dambeeyay ee shidaalka. lacagahaasina waxay abuuri karaan shaki maadaama shirkaddu siinayso wasaaradii siisay qandaraaska kaydinta iyo iibinta xogta. waxaa kale oo galka baarista uu ogaaday in Soomaaliya hoos ay u dhigtay saamiga ay ka qaadanayso shidaalka soo baxa maalmo un ka hor intii aan la tegin shirki London, waxaana saamigaasi laga dhigay 54 ilaa 66% halka dukumeentiyo hore oo la qoray ay gaarsiinayeen ilaa 85%. dhanka kalena warar hoose oo aan helayna ayaa sheegaya in cabsi ay ka jirto weerar qaraxyo mid toos ah inay al-shabaab ka fuliyaan wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya oo ku taala magaalada Muqdisho. Cabdullaahi Faarax oo ka mid ah sargaal ka tirsan wasaaradda amniga ayaa si hoose inoogu sheegay inay jiraan warar sheegaya in al-shabaab ay damacsan yihiin weerar qaraxyo oo ay ku qaadaan wasaaradda amniga, islamarkaana 2 gaari oo qaraxyo ay ka buuxaan la soo geliyay magaalada. hay-adaha ammaanka ayaa ku daba jira gawaaridaasi qaraxyada laguna wargeliyay ciidanka amniga inay baaday goobaan gaadiidkaasi si aysan yoolkooda u gaarin. Cabdullaahi Faarax ayaa sheegay in dhagarta ay al-shabaab soo maleegeen keliya ku koobneen xarumaha dowladda, balse ay jiraan inay qarxiyaan goobo kale oo dadka isugu yimaadaan. ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ciidan xoog badan ayaa waxa aysan awoodin inay ka hortagaan ama ay ka daba tagaan qaraxyada al-shabaab sababo la xiriira mushaar la-aan iyo weliba niyadooda aan wanaagsaneyn. kooxda al-shabaab ayaa weerar dhowr oo isugu jira qaraxyo mid toos ah ka fuliyay magaalada Muqdisho, kuwaas ay ku qaadeen xarumaha dowladda iyo goobo kale oo si gaar ah loo leeyahay. bishii Luulyo sanadkii 2018 ay ahayd markii al-shabaab weerar qaraxyo ay ku qaadeen xerada Oto oo xarun u ahayd wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga xukuumadda Soomaaliya. warkii aad kala socoteen daawadayaal youtube-ka wararka Soomaalida waa naga intaa. fadlan subscribe dheh youtube-kan, share garay, commentna ka bixi, waad mahadsantiin.